wakaatu waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo booqasho noogu yimid madaxweyne kusoo dhawow puntland oo adigana ku jecel soomaalnimada jecel kusoo dhawow dadka reer puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan aada xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegaystaan ka qayb qaataan horumarka soomaaliya geeddi socodka nabadda soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si soomaaliya ay u gaarto qarannimo dowladnimo hagaagsan nidaamkii iyo horumarkii soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo gaarideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr bari ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne kusoo dhawow Puntland. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مانتا عن حنتي آدي آدي عن وفر حسن حي إنا عن حلقا من سعودال في جوغو مجال بقروه عاد مدى دول بوليت كابلان إيو مدى المدحوين عديدا إيو دولد آدي وشيدا الشرف له وانا أكسل إيه أدني ويسو دويسين عنيدا إيو وفدي جيجا حقيقة لبا كل خوره لبا جيرو خوره يان باجنني duruufo shaqo awgeed maanta si aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ama reer Garowe ah inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan oo ay jiro ka taagnaadaan oo calamah qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arkoosii sheega madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojino nabadda, aan xoojino oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan toogo dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, suqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku irahda aqoonyahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardayda dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago faladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. إن شاء الله أنا وحدا يعني في جرسين بينا إلى هذا وحكوشوا قبل جبين أيها هم في وصودة في الجنوة في بلان خالها هذا وصودة هني وحانا وصودة أنا وحدا ما هم ظروف سقوة أو غير. إن شاء الله أنا وقصور نقوين عن رأي دولد الفرق إن شاء الله بينا إلى هذا وما كنت فيه. نوكل ما في بحر يسوى.